Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya oo gaaray dalka Talyaaniga, ayaa xalay si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Roma ee dalkaasi. Madax ka tirsan dowladda Talyaaniga ayaa si diirran u soo dhaweeyay wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho uga bilaabatay dalka Talyaaniga. Sidoo kale wafdiga hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa halkaasi ku soo dhaweeyay oo soo dhaweynta qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha oo si kooban ugu hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed Roma ayaa waxa uu sheegay in muddo laba maalin ah uu ku sugnaan doono Talyaaniga, gaar ahaan Roma, isla markaana kulamo uu la qaadan doono madaxda sare ee dowladda dalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu kulamo gaar-gaar ah la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Talyaaniga. Waxaana uu yiri: bismillaahir rahmaanir rahiim, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta iyo quruxda aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Insha Allah waxaan joogaynaa laba casho oo aan United States visit, waan la kulmayna madaxda dalkan. Waxaan runtii la hadli doonaa shacabka insha Allah dul yiraahdo maama soo socodsiin soo dhaweyta quruxda badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay isaga iyo wafdiga hoggaaminaya ka ama baxay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxda sare ee dowladda Talyaaniga. Talyaaniga ayaa qayb ka ah dalalka sida dhow u taageera dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah dhinacyada uu ka taageero dowladda Federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug. Warkan waxaa gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cali Gaab. Faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudugga. Duqeynta oo lala beegsaday saldhig xarakada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Cadale oo u dhexeeya Ceelhuur iyo Xamaara, ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay duqeymahaasi, isla markaasna la burburiyey ilaa iyo laba gaari oo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo dadka deegaanku ay sheegeen inay arkeen iyagoo gubanaya. Dadka deegaanku waxay bilaabeen inay iskaga barakacaan agagaarka goobaha ay duqeyntu ka dhacday, waxayna sheegeen inay ka cabsi qabaan duqeymo kaleeto oo diyaaradu ay ka fuliyaan deegaanka Cadale iyo gobolka Mudugga. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in magaciisa iyo codkiisa warbaahinta u adeegsano ayaa ii sheegay in xarakada Al-Shabaab ay saaka dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana meelihii ay duqeyntu ka dhacday. Duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Cadale, ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee dhimashada iyo dhaawaca, maadaama wararka laga heli karo xarakada Al-Shabaab ay yihiin kuwo aad u yar. Balse dadka deegaanku waxay sheegeen in xal iyo dhan ay gubanaysay goobihii ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo aan la garanayn halka laga leeyahay. Muddooyinkii dambe, duqeymaha diyaaradaha ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo kala duwan. Dhowr jeer Maraykanku waxa uu sheegay inuu saraakiil ku beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, haddana lama oga diyaaradaha duqeynta fuliyay inay yihiin kuwa Maraykanka yihiin wadamada kaleeto ee Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka. Dagaal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Kenya ayaa xalay ka dhacay deegaanka Faxfaxadhuun ee gobolka Gedo, sida warbixinta warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Guuleedoon Haste. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii weerar ay dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Faxfaxadhuun ee gobolka Gedo. Weerarkan oo la sheegay inuu ku bilowday madaafiic ayaa waxaa la sheegayaa inuu xigay dagaal aad u xoogan oo labada dhinac muddo kooban halkaasi ku dhexmaray. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa isku dayeen inay gudaha u galaan xerooyinka ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda, inkastoo ilaa iminka aan la shaacin inay jiraan in Al-Shabaab ay u suuro gashay inay gudaha u galaan xeradaasi.
saraakiisha qaar ee ku sugan deegaanka oo si hoos ula hadlay idaacadda Shabeelle ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ka yimid dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaasna dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee dib iskaga laabteen deegaanka Fafaxdhuun ee gobolka Gedo. waxaana sidoo kale si jirin wax waroo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira dagaalkaas ka dhacay deegaanka Fafaxdhuun, laakiin waxaa la warinayaa inay jirto khasaarooyin isku jira dhimashii dhaawac oo dagaalkaas ka dhashay soona kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay. inta badan Al-Shabaab ayaa weerar noocaas oo kale ku qaada fariisimada ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo, iyadoona Al-Shabaab isku dayaan inay la wareegaan gabi ahaanba gacan ku haynta xirooyinka waqtigaas ciidamadaasi ay ku sugan yihiin. Midowga Yurub ayaa waqti kurin u sameeyey howlgalkooda dhanka toobarada ee Soomaaliya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa ka waramaya. Golaha Midowga Yurub ayaa waqtiga u kordhiyey howlgalkooda dhanka tababarada ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka oo la gaarsiiyey 13ka bisha Diseembar ee sanadka 2020-ka. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa meel mariyey miisaaniyadda howlgalka sanadkaasi, taas oo gaaraysa 22.9 million oo yuuro oo loogu talagalay howlgalka Midowga Yurub laga bilaabo 1 January ee sanadka 2019 ilaa iyo 31 December ee sanadka 2020 oo ku eg yahay waqtiga howlgalkooda. Howlgalka dhanka tababarada ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa tababaro iyo la talin joogta siiya saraakiisha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga ee dowladda, kuwaasi oo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Tababarada kala duwan ay bixiyaan hay-adaha iyo dalalka sida Turkiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa la sheegay in ay qayb ka tahay habacsanaanta howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama ay qaataan tababaro iyo aragtiyo kala duwan, taas oo caqabad ku timaada marka ay timaado isfahamka iyo isla jaanqaadka ciidamada dowladda Soomaaliya xilliyada ay sameynayaan howlgallada dhanka dagaalka. Kooxaha hubeysan ayaa xalay 3 qof dilya dhaawac ugu geystay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya rag bastoolada ku hubeysan oo xalay dil iyo dhaawac ka geystay qaybo ka mid ah degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Dilkan ayaa waxaa la sheegay in loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa agaarka hotel Lafweyn ee degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay askarigaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. sidoo kale waxaa weerarkaasi ku dhintay qof kale oo shacab ah oo ku sugnaa maqaaxi oo ku sugnaa askariga la weeraray ee lagu dilay agaarka isgooyska fagax ee magaalada Tan Muqdisho. wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in weerarkaasi uu ku dhaawacmay qof kale oo shacab ah, gaar ahaan wiil dhalinyaro ah oo ku sugnaa maqaayadda uu weerarku ka dhacay. mid ka mid ah ehelada dadkaasi oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyay sidee wax u dhaceen. iyo tii horta waa yara xoogaa arki shalay dhibdhil waxaa dhacay intii kuu saacmilay tahay marta laamiga maananka lafweyn kasoo horjeedka meel shicale leeyahay lafweyn ma taqaanaa xaalad boqol sano tooda lafweyn ka soo horjeedaa dhinaca wadada waxaa waaye oo laamiga dhinaca yar sii duwaya dhacdada ka dhacda meesha waxaa waaye wiil la laxo aniga asgaas wiiliya axmed noole leeyahay marka asigana ayaan hore 3 mar camal dhaawacay soo gaabaraaday marka min adiga iska sacaabo camal ahaay laakiin maxay wiishii shaato gashanaa yara xoogaa ilaa kun daraadee jiira dhinac waa lafuudni waa lahay adiga waa un sadeysan jir meelahaas u ahay waa yimid dukaanka u galay adoo dukaanka galay ilaa markiis waa nin cashuqulaas uga gatay markii ilaa markiis ninka duu yimid dhinacaan wadada dadu ka soo baxay dukaanka cunuga cunuga ugu tala galay inuu rabo inuu dilo cunugana waxa u fadhay ilaa markiis wadada dhinac biniga uu ka fadhay ala agtaan ka fadhiy ilaa markiis cabada rasujuudo bilaabo wiilkaas waa dhimay wiilkan kaloo adeerkeed kale ilaa oo halkeeda maqaayad kaloo adiga 3 kilometer camal u jirta oo fadhay asiga hal kaloo adeerkeed dhalo mooda soo fadhin cana loo fadhnaay laakiin moodada xabadda isku martay wiilkan kaloo adeerkeed dhalo maxamuud maxamed loo dhalan yiraa nin sidii cabdi axmed loo dhalan yiraa marka halkan kaloo la dilay oo isku loo soo tala galana saaxiibkeedaani waa war waa dhimay markii ilaa markiis xabadda wiirsiri ku dhaado oo la isku ridaa ilaa markiis ninkaasna xabadda u jirto. Kooxii ka dambeeyay weerarkan ayaa lagu soo waramayaa in ay goobta isaga baxsadeen
ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga oo ku aadan dhacdadan muddooyinkii dambe ayaa waxaa muqdisho ka dhacay falal ammaan darri oo badan dilal qorsheysan xubna ka socda dalka Finland ayaa xalay ku hooday magaalada caasimadda Muqdisho iyadoona ganacsato ka socoto dalkaas lagu wado inay soo gaaraan Soomaaliya sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdi Qani Bashir Xuseen iyada oo shalay wafdi ka socda dalka Finland oo uu horkacayo wasiirku xagaanka arrimaha dibadda ee dalkaasi ay soo gaareen magaalada caasimadda Muqdisho isla markaana xalay ay kulamo gooni gooni ah kula qaateen magaalada Muqdisho xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay booqdaan xarumaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah goobaha caafimaadka dalka wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Geyr oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay kulanka ay wafdigan la qaateen madaxda dalka waxaana wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in sidoo kale wafdi ganacsata ah oo ka socota dalka Finland bisha koowaad ee sanadku cusub ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku iman doona bisha koowaad sanadka soo socda xamar oo ka socda kamaniyaal badan oo wadanka Finland ah oo kaasna uu horudhac u yahay wasiirka wasiirka wuxuu kaloo shirar la qaadan doonaa wasaarada kala duwan intuu halkan wanjikan joogo wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal wasaaradda arrimaha dibadda ahaana maanta waa wada shirnay waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa soomaalida diyaasbarada oo ku nool wadanka Finland oo wasiirka ii sheegay in districtiga isagu ka soo galo iyo degan yihiin soomaali badan uuna aada u yaqaano dadka soomaalida ee degan wadanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkaadu u fiican yahay iyo in laga wada hadlo xiriirka iyo mashaariicaas ee wadanka ka socda hadalka wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Geyr ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay magaalada caasimadda Muqdisho ay soo gaareen wafdi ka socda dalka Finland oo uu horkacayo wasiirku xagaanka arrimaha dibadda ee dalkaasi wafdi ay dowladda Soomaaliya u dirtay culada ka soo cusboonaatay gobolka Galgaduud ayaa kulamo ka bilaabay xalay degmada Balanbale ee gobolkaasi sida warbixinta warkani uu ku eegayo wariyeen guddiga uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xalinta shaqaaqo ka dhacday degmada Balanbale uu hoggaaminayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka General Cabdiweli Jaamac Gurad ayaa gaaray gobolka Galgaduud wuxuuna boogaadiyay dadaalada wadajirka ah ee loo qaaday nabadda iyo xasiloonida deegaanka wafdigan oo gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa durba xalay halkaas ka bilaabay kulamo ay la yeelanayaan siyaasiyiin iyo odayaal iyagoona ka wada hadlaya sida wax kaga dhaceen agagaarka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Balanbale ay u sameynayaan maamul iyo ciidan qaran oo amniga suga isla markaana ka hortaga shaqooyinka dhici kara dadka dagaalamay ayaa ah reer guura waxaana markasta oo khilaaf soo kala dhex galo labada dhinac ay arintu isku beddeshaa dagaal iyo gacan ka hadal balse hadda guddiga uu hoggaaminayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka General Cabdiweli Jaamac Gurad ayaa la filayaa in ay soo dhameeyaan isfaham waa iyo tabashooyinka soo kala dhex galay ciidamada booliska dalka Australia ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay ilaa iyo saddex nin oo lagu eedeeyay inay qorsheynayeen in ay weeraro argagixiso ka geystaan gudaha dalkaasi booliska ayaa sheegay raggani ay ku guda jireen diyaarinta weeraradani oo qorshahoodu ahaa in ay ka fuliyaan caasimadda dalkaasi ee Melbourne gaar ahaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan raggani la qabtay ayaa dhammaantood haystaa dhalashada dalka Australia balse asal ahaan waxay ka soo jeedaan dalka Turkiga sida ay sheegeen saraakiisha lamaha ammaanka waa lamaha sirdoonka ee dalka Australia arrintani ayaa imaanaysaa toddobaad kadib markii kooxda Daacish ay sheegatay weerar khasaare geystay oo nin muddo koobaysna uu ka fuliyay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Melbourne.